السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالين ونكس إيه قلب ونكس نين كان عصدا أيا وحو يري سند كميدا سندا دا أيا نحاج كتغي واحن نحدا دا كوسي تاي سون سون كانوا واحا ولمي دي سومان كان داد كحجاج دا أي نحدا كحدان واحن نحدا كوسي تاي سون وكو دحجرو كون دينار ودهب iya deeman kumannaan u dhigmaya waa deeman qaaliya si aynu u fahamno halka dinaar ee dahabka halka dinaar ee islaamiga hor qiyaastii wuxuu u dhigmayaa 4 gram iyo bad halka dinaar ee dahabka ah ayaa u dhigmaya 4 gram iyo bad waxa u dhigmaysa 4 kilo oo dahab ah ayuu jeebadiisa ku sitaa waa lacag aad u badan wuxuu yiri xajka ugu socday anigoo suunkaas sitaa uu kunka dinaar ee dahabka uu ku jiro iyo dheemanta qaaliga ahay wuxuu dhin intan jidka ku sii jirnay ayaan u baahday inaan xaajo guto kadibna waxa iga dhacay suunkii mana tabinba wuxuu dhin markaan muddo soconaynay ayaan ogaaday hasa ahaatee uma istaagin horaas kaga sii soo sababtoo ah waa nin lacag badan haysta oo taajira oo wax fara badan haysta wuxuu yiri halkii ayaan kaga tagay ilaahayna waan bariyay inuu ilaahay wax ka khayr badan igu bedelo maadaama xajka ku sii socdo oo jidkii xajka ku socdo wuxuu yiri xajkii ayaan ka soo laabtay haddaba subxaanallaahiye markuu gurigiisii ku soo noqday waxa ku dhacday ninkii mashruubooyin iyo balaayooyin wuxuu yiri khasaaro weyn ayaa isoo gaadhay oo khasaaraba midka kale ayuu ii sii gudbiyey marba marka ka dambaysan waan sii khasaarayay ilaa aan noqday faqiir baahan subxaanallah faqiir baan noqday kadib markaan hodan ahaa wuxuu yidhi waxaan hayay oo dhan waan khasaaray waxaan bilaabay inaan dirham iyo 2 dirham raadsado ugu dambayn gurigaygiina waan iibiyey xitaa wax aan afka geliyo ayaan waayey xaaladaydiina waxay gaadhay meel aanan filaynin weligay oo aan islahayn weligaa waad gaadhi doonta wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah ayaan baxnay aniga iyo xaaskayga magaalo aan ahayn tii hore wuxuu yidhi waxaan ugu talagalay inaan bedelo bal magaalada lacala in aan shaqo helo wuxuu yidhi tuula ayaan imi xaaskayguna uur bay lahayd weliba uurkeedu aad buu dhowaa oo fooshi ayaa ku soo dhoweyd iyo dhalmadii wuxuu yidhi waxay ahayd habeen qabowgeedu uu aad u daran yahay oo aad u qabow weliguna rooban wuxuu yidhi waxaan galay guri kharaabada waa guri laga guuray wuxuu yidhi anigiyo xaaskayga halkii baan galnay waxay igu soo degay warwar iyo walbahaar hadduu buuraha ku soo degi lahaa ay buuruhu simbiri raaxan lahaayeen nasalullahi asalaama waa faqri gaajo iyo qabow iyo xaaskaygii oo fool ah oo iminka u mulays waxna ma hayo wuxuu yidhi waxaan haystaa dirham iyo badh ama wax kaysi yar badh wuxuu yidhi waxaan raadiyey meel wax laga cuno iyo cunto mise gabadhii ayaa waxa qabatay fooshii dabadeedna wax aan sameeyey ayaan garanba waayey cidinana lama joogto gabadhiina way dhashay kharaabadii bay ku dhex dhashay way qaylisay oo waxay tidhi war ilaahay ka baq oo waxaan cuno noo keen waxaan ku dhowahay inaan baqtino laa ilaaha illallah wuxuu yidhi waxaan iska baadhbaadhay waxaan helay caanteyn caanteyn baan ka helay jeebadayda waa iska eber oo kale waxba maan hayn wuxuu yidhi marba dhinac baan u socday mara xagganan aaday marba dhinac baan aaday dhibtu way fara badnayd ugu dambeyn waxaan u tegay nin wax iibinaya oo khudaar iibinaya wuxuu yidhi ninkii bay arkay oo xaalada aan ku jiro markaasaan ku yidhi nin yahow gabadhii baa dhashay ee caanteynkaa qaado
وهل درهم واللح لو سي قيبي حتى هل درهم مردما وحوني قوسي ماركي واركي ايو اي نحرست وحوي سي وحوغا سليدا اي خضارة او وحوغا تمرت سعليني وحو يري ويل بو يغردي ويل كلفتي جي سوي سي اما هي وحو بسعلي سليدي ايو اي كلليي وان سوقاتي وحو يري ان حاسكي غانو ودي انا غو نفتي دم ما بك فكرين سببتو اغا ودن با ديمانيس وحو يري وان لا سو اوردي وان لا عرري انا مرنا لوغين يا مرنا اورديا اني غو سيدا كو جيرا ايان كوفاي تبدل نويلكينا وادعي مركاسان قيليي او قيليي او قيليي سيدي قفوالا اني غو سيدا سا oo qaylinaya ooy ayaa nimba furay daaqadii gurigiisa oo madaxiisa la soo baxay wuxuu war muxuu aan ninkaasi maxaad nooga kicinaysaa hurdada iyadoo roobdaayo qabowna u jiro waxaan idhi wariyaha ilaahay ka cabso waxaan haystay oo keliya aantayn iyo bad sideen ugu sharaxaa sideen uga warramaa arrintaydii iyo xaaladdeed intaasaan haystay dabadeedna xaaskaygii baan wax yar u soo gaday oo u soo iibiyey waxayna waa dhaceen waad iska ooyey wuxuu yiri ninkaasi gurigiisa ayuu ku jiraa meel dugsoon xaaladdeeda iyo qabowga iyo barafkana haystana warumahay wuxuu yidhi warma waxaad la ooyeysaa ood la qaylinaysaa hal yar oo caantayna لا إله إلا الله وحنكون ورياه إلهي كبق وهي قد تجين يقد تجنن يالو إلهي كمرسين وحا الله يمرسيه سببت سيد أسماء هذا كهور وحن واي سون أن كون دي نار ودهبة وكتروه منا إيغنن إمي كسي وحن إيغي حالات حاسكي وحري ور محاتري محاتري ميدب كسون كاب محوها waxa kuu war madigu ciyaaraysa madigu chatteysa wuxuu dhawaa iska tagi hasa ahaatay ninkii ayaa inta soo baxay iga daba yeeray war kaalay kaalay isug isug ilaahay man kugu dhaariyay suunkaaga siduu eka waxaan war maxaad iga rabtaa wuxuu ii sheeg waxa kuu sida iyo sidaas ayuu ahaa waxa ku jiray lacag kun dinaar ah oo dahab ah mana fiirinin maantana waa adiga arkayna caantay inuu ooyo wuxuu yidhi meeda xaaskaagii waanu sheegay dabadeedna inamadii ayuu diray inamadii soo kaxiyay xaaskaygii iyo ilmihii yaraa ee dhashay dumarkiina waa u diray oo arrintii gabadha ayuu hagaajiyey wuxuu yidhi gurigiisii ayuu geliyey deetana waxaan idhi laa ilaaha illallah war xaggaadii ka timi ma malag samada ka timi baa tahay wuxuu yidhi dumarkii ayaa gabadhaydii qabtay oo hagaajiyey oo cunto siiyey ilmihii yaraa iyo annagii meel dugsiyana geeyey anigana cashay siiyeen kadibna waan seexanay hurdo aada u wanaagsan markii waagii baryey waxaad ii sheegtay xalay toole inaad ganacsada ahayd bal iga waran waxaad ka shaqayn jirtay wuxuu yidhi sidaa iyo sidaasaan ka shaqayn jiray wuxuu igu yidhi qaado 100 dinaar ku shaqayso wixii faa'iido ahay kasoo baxa kala badhban qaadanayna wuxuu yidhi haa alxamdulillah tani waa arsaaqad ilaahay ii furay waa inaan sida ugu wanaagsan ugu shaqaystaa wuxuu yidhi waa ku shaqeeyey maalin walba waxaan u geyn jiray faa'iidadii isbuuc kastana wuxuu ii dhiibi jiray 100 dinaar anna faa'iidada ayaanu keeni jiray wuxuu yidhi muddo bila ah ayaan sidii ku shaqaynayay ilaa aan faa'iido waxoogaa helay oo raasamaalkii waxii soo noqdeen wuxuu yidhi arrimihii way hagaageen lacag waxoogaa baan helay waxaan kiraystay guri ninkii agtiisa ahaa anigii xaaskaygii iyo ilmahaygii alxamdulillah arrimihii sidaas ayay ku hagaageen maalin ayuu ii yeedhay wuxuu igu yidhi kaalay waxaan anigu arkay inuu yahay ninkii ka dambeeyey nicmadayda oo dhan abaal weyn baanu hayaa marka ilaahay laga yimaado xaggiisa maalintii dambe yuu yeedhay kaalay buu yidhi kadibna qolbuu geliyey
waxaan u malaynayaa in uu mashruuc kale uu ii soo bandhigi doono. Wuxuu yidhi, wuxuu ii soo saaray suunkii OCDC-ga, waa kii aan berigii waayey. Waxay dhaheen ninkii ganacsadaa dhulku ku dhacay. Subxaanallah, ninka haddaba xikmadiisii waxaa ka mid ahayd haddii uu lacagta siin lahaa isla markiiba waa laga yaaba inuu dhintaba. In yar in yar ayuu u siinayay, haddana wuu suuxay. Wuxuu war xagaad ka keentay, ma nebi baa tahay mise malag? Wuxuu yidhi, waxaan hayay muddo sannada badana ayaan ilaalinayay, waxaanan Ilaahay ka rajaynayay inuu ituso ninkii lahaa suunkaas. Suunka wuxuu waayey beriga, wuxuuna u soo noqday isagoo aad iyo aad ugu baahan. Taasina waa xikmadda Ilaahay. Ilaahay ha inoo qadaro wax kastoo khayr ku jiro.